magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray tartanka halabuurka tiknoolojiyadda oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliland ee leh halabuurka tiknoolojiyadeed. Waxaana iska kaashanaya tartankani wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland iyo Premium Bank. Daafurka tartankani ayaa waxaa uga horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland Marwo Aamina Xuseen. Waxaana ay tidhi daafurka tartanka halabuurka tiknoolojiyadeed waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka tiknoolojiga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay ahayday dhinaca tiknoolojiga. Tartankan waxaa iska kaashanaya oo si wada jiro qabanaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda iyo bangiga Premier Bank. Waxay noo daafuri doonaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo gudoomiyaha Premier Bank. Afuritaanka tartanka kadib waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka isla markaana ah agaasimaha cilmi baarista iyo halabuurka tiknoolojiyadda Yaasiin Cabdiraxmaan Wacayse. Waxaana uu ka warbixiyey sida ay ku timid fikradda tartankani iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray. Wuxuu ka yimid sirweynihii ICT-ga ee 2020-kii fikraddaasoo ka timid wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda. Waxaana iska kaashaday tartankan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda iyo Premier Bank. Ujeeddaduna waxay ahayd in la soo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay helaan dhalinyarada leh halabuurka tiknoolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan halabuurkooda tiknoolojiyadeed iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu halabuurka leh ay ku abuuri karaan hadday noqoto mid iyaga u gaara ama ay noqoto fursado shaqo ay ka helaan shirkadaha ka shaqeeya ICT-ga. Erayooyinka tartanka lagu tartamayo ama meelaha lagu tartamayo waxaa ka mid ah ee softwareada laga develop gareynayo waxaa ugu muhiimsan shan qaybood oo kala ah beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka xoolaha iyo meelaha kale ee laga samayn karo halabuurka tiknoolojiyadeed. Waxaan u furnaa tartankani dhammaanba dhalinyarada Soomaaliland meel kastay kaga nool yihiin gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye Mubaarak Aar oo ah tifatiraha barnaamijka tartanka ee halabuurka tiknoolojiyadda ee loo qabtay dhalinyarada Soomaaliland. Waxaana yidhi taladaha furaya waxa ku saabsan yahay waa tartanka halabuurka tiknoolojiyadda oo runtii iska kaashadeen in wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland iyo bankiga caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaar runtii waxaa iskale wasaaradda isgaarsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa la mid ah iskale bankiga Premier Bank oo runtii aad moodoon yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta oo sano walba runtii isagu soo qaban jiray barnaamij noocan oo kale ah soo qaban jiray saddexdii sano ugu dambeeyayba barnaamij noocan oo kale runtii soo qabtay, runtii dhalinyar badan dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Premium Bank mudane Nuruddin Cabdi Cilmi. Waxaana uu dul istaagay doorka ay ku leeyihiin ka Premium Bank ahaan dhiirigelinta dhalinyarada ee leh halabuurka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi barnaamijka tartanka halabuurka tiknoolojiyadda waa barnaamijka iska kaashadeen Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta tiknoolojiyaddu. Premier Bank ahaan ujeeddooyinka bankiga loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Sanadihii hore ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kale oo maaragtay dhalinyarta ee bulshada ayuu barnaamijku dhiirigelin dhinaca hal abuurka u sameeyey. Sanadkan waxaa barnaamijka iska kaashanaya oo si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda isgaarsiinta tiknoolojiyadda iyo bankiga, wuxuuna ku saabsan yahay
هل أبورك تكنولوجيا ذات دليلتها هي إن مارتي دليلتو أي عرين لنا تكنولوجيا ذا إلا يمدان أولي عرين تو ذا سنتها هي عرين لحريدة باهيها دولدة هي باهيها برشدة برنامج كسنة كان تاسو كسابسين يهي وقدم بين محمد الشاسيكا علي وزير وزارة إسكارسين تكنولوجيا الصومالي الآن دكتور عبد الوري الشيخ عبد الله السوفي ما أنتوا يبيشوا تهاي اللي حد يبيش أفراد ده بدك نيكو بيلعتنكا واحد كفر حسين أنه كان عن فرح حفلة دن لقوا بلعبة يا ترتنك على أبوك التكنولوجيا ومدكوا وزارة كده واقضى إن سمعني صو ترتنك عصو لعدونا laga bilaabo bisha kooba bisha Ramadaan koodeeda ila 20 keeda ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo daneynaya hal abuurka technology-ga wax soo bix doona saddex kooxood oo balmarin wasaaradda iyo banka premier ugu tala galeen heli doona iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhirigelinta uu ka mid ah waxa halkan ka sheegaya in laga bilaabo kooda Ramadaan ila 20 keeda si toos ah looga daawan doono TV-yada iyo maarkii warbaahinta kale tartankaasi oo wasaaradahan iyo Premier Bank oo isna nala maarkii qaban qaabiyay aan aad ugu faraxsanahay ujeedada tartankan waxa ay in la dhiri geliyo hal abuurka technology-ga siiba qaybta software-ka iyo samaynta system-yada ICT-ga waxaan wasaaradahan aaminsanahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo raanti nolosha wax badan ka bedelay imika waxaan kan aad uga mahadnaqaya banka premier bank oo door weyn ku leh wasaaradana kala qayb qaatay hirgelinta tartankan hal abuurka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada interest Soomaaliland in tartanka la socdaan waxa kala saari doona oo kala xuli doona tartanka gudi madax banaan oo aqoon u leh dhinacyada technology-ga suuqgeynta iyo wixii kale la soo raaca ujeedadu waxa weyn inaan dhiri gelino oo aan kor u qaadno industry-ga iyo suuqa sameynta software-ada